tartan dhaqameedkii ciyaarta shaxda lagu tartamayey ayaa waxa wareegiisii koowaad ka bilowday magaalada jigjigaha ee xarunta deegaanka soomaalida ethiopia. sida faahfaahinta warkan inoogu qaada dhegayo wariyeena xasan ciig cusmaan. waxaa suurtagalay inaad nasiib u yeelato tegitaanka golayaasha kala duwan ee raggu ku ciyaaraan kuna sharatamaan horyaal noqoshada ciyaarta shaxda, balse waxaa dhif iyo naadir ah inaad shaashadda warbaahinta kala socoto ciyaar dhaqameedka shaxda oo kooxo kala duwanay ku tartamayaan. ciyaarta shaxda oo ka mid a ciyaar dhaqameedka soomaalidu ay aad ku ciyaarta gaar ahaan ragga waa mid suugaan iyo sarbeeb xambaarsan, waxayna leedahay sharci u gaar oo ciyaarta lagu hago iyadoo lagu kala badanayo xeel dheer iyo waayaar agnimo. es t v ayaa markii ugu horreysay diyaariyey tartanka shaxda oo wareegii koowaad ay kasoo qayb galeen 12 kooxood oo kala matelaya 12 xaafadood ay ka kooban tahay magaaladana jigjiga. loolanka shaxda oo lagu qabtay hoolka shirarka ee haweenka ayaa maareeyaha wakaaladda mudane cabdiweli xaaj maxamed dalmar oo ka hadlay waxa uu sheegay in waxa meel lagu gaadhaya uu yahay shaqo, taas awgeedna qofku markuu shaqada kusoo daalo u baahan yahay waxyaaba uu naftiisa ku nasiyo. kolley kolleyna iyadoo in la shaqaysta ay fiican tahay oo dadku intay ku mashquuli lahaayeen ma taqaana waxyaalahan aan ciyaaraha ku mashquul lahayn inay shaqaystaan ay munaasib tahay, ka fiican tahay. laakiin haddana qofku madadaalo marna kama maarmo, oo kolku soo shaqaysto inuu madadaalo sameeyo marna kama maarmo. marka wixii aad ku madadaalan lahayd markaad shaqaysatid haddii uu dhaqan kala noqdo dhibaatay noqonaysaa. marka mar haddii madadaalo mar kasta loo baahan yahay qofki inuu wax ciyaaro mar kasta ay tahay, waxaa munaasaba inaan dhaqankeenna ciyaarro. dhaqankeenna inaan ciyaarana waxay u baahan tahay in dhaqankeenni aan soo noolayno. maraya wakaaladdu waxa uu xusay in dhaqanno kala duwan oo xoogan ay jiraan oo mid kastaba la imaanayo caadooyin u gaara, taasoo bulshada ku qasbaysa inay la qabsadaan. ta kale waxaan idin sheegayaa dhaqamada kale ee ciyaaraha kale dhaqamadu mid kastaa wuxuu wataa ma aha ciyaarta keliyata, wax kalaa la socda. tusaalahaan oo kale imika haddaan idin sheego dhaantada markaan ciyaarayno, qofku dhaantu ciyaaraya oo qaabkii loo ciyaaraya buu ciyaarayaa, laakiin waxaa kaloo la socda dhaqankiibuu xidhan yahay, dhaqankii hidiya dhaqanka soomaalidu xidhan yahay maadaama dhaantadi ciyaarayo. haddaad u fiirsateen dhallinyarada raabka ciyaarta, iyagiyo gocod qaba ma ciyaaraan? Ma ciyaaraan. maxay samaynayaan markay raabkiiyo dhaansigii waxa ciyaarayaan? koofiyad, sarwaal xagga dambe dib loo rido, waxyaalaha oo dhan bay samaynayaan, sababtoo ciyaartii dhaqankii baa isla socda. marka innagana waxaa loo baahan yahay dhaqankeenna sidaan u haysanno, ama ciyaalkeenna jiilka soo kacaya dhaqankeenna siday u haystaan, in dhaqankeenna kumbileed aan wada qaadina loo baahan yahay, ma ahayna dhaanta keliyata ciyaaradii. cabdiweli xaaji maxamed dalmar maariya wakaaladda warbaahintu waxa uu intaa ku daray inay tahay howl qof kasta u taala in dib loo soo nooleeyo boorkan laga jafo ciyaar dhaqameedka kala duwan ee soomaalidu caanka ku tahay si looga hortago kuwa baadida kusoo gelaya. haddii hal dhaqan uu meesha ka baxo ama ciyaar ha noqoto ama wax kale ha noqotee, wax kalaa soo buuxinaya. marka iminka markii shaxdeennii aan dhaqanka u lahayn la iloobay, maxaa soo baxay ma taqaanaa? suuqa maxaa lagu ciyaaraa? dubnad baa lagu ciyaaraa iyo turub baa lagu ciyaaraa. haddii marka dhallinyarada ama dadkaasi ay shaxdeenna dhaqankeenna haysan lahaayeen, waxay noqonaysaa in marka shaxdii ay ciyaaraan bay noqonaysaa ay ku madadaashaan. marka dubnad iyo wixii dhaqankii kale ina soo gelayay yaa meesha ka bixi, ogaadoo dhaqan kastoo yimaadaana wax kale wataa. iminka dubnadda marka la ciyaari, ereyada lagu hadlayaa xitaa ereyo af hindiya ku jira, qaabka loo hadlayaa xitaa qaabka dadkii ciyaari jiray ee iska lahaa dubnadda ama turubka, dadkii lahaa ee ciyaar ay dhaqan u ahayd waxay ku hadlayeen, say u fadhiisanayeen, say u hadlayeen, waxa oo dhan baa la socda shaxda. laakiin iminka marka aad ciyaaraysid waa idinkii maqlaya jara iyo maxay iyo waxyaala dhaqankeenna ku beesgaraysan oo af soomaaligeennii hore xitaa laga baran karo ayaa ku jiray. sidaas darteed in aynu dhaqankeennii ciyaar ha noqoto aynu kobcinaay muhiimad weyn bay inoo leedahay. intaas kadib ayaa waxaa la gudagalay in kooxuhu ay qaataan baktee nasiibkii ay ugu hortagi lahayd koox kasta oo midda kale kusoo aadaysa, waxaana isku soo aaday xaafadaha 4-aad, 2-aad, 3-aad, 9-aad, 10-aad, 7-aad, 8-aad, 9-aad, 12-aad, 22-aad, 23-aad, 24-aad, 25-aad. kadib waxaa la gudagalay tartankii iyadoo xafiiltanka iyo kaftan suugaaneedku uu bilowday. adun baa guraya baan kuri inaad iska guro iska guro markaan kuri mada gelinayo. dee horaalna loo yidhi lafkaa weyni dee way ku jabisaa. waa meesha annagu waxaan filanaynay dhallinyaro yarar baan filanaynay
dhalinyaro yar baan filaynaa asaa hadda waxaan lagu keenay odayaal awgeeda iyo laaleeg saddex baan dhacay saddex may kuu tiri war gur baash afar yar maan lahaa kugu dhacday gur baash aa baal cadaadi wallahi halkaasaa kugu dhacday gur waxaana haybad gaara u sii yeelayay taageerayaasha xaafadaha kala duwan. 12 kooxood 6 ka mid ah ayaa halkaas ku hadhay wareegga koowaad, waxaana u soo baxay wareegga labaad xaafadaha afraad, saddexaad, shanaad, toddobaad, tobnaad iyo lixaad. Qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Darjiijiga ku dhaqan ee ka qayb galay tartankan ayaa aad u bogaadiyey, waxayna ku tilmaameen mid dhabaha u xaadhaya soo noolaynta ciyaaraha kala duwan ee shaxdu ka mid tahay. Halkan maanta waxaa ka dhacay tartan runtii haddii aad ninkii joogay uu sheegi karo intii hadda ciyaarta ay socotay aad iyo aad iyo aad u xiiso badnaa runtii innaba kelmadihii hadda e s t v ka barannay iyo fanaaniinta innaba aan caadi ahay. Waxaanu haddaan nahay odayaashii dhaqanka waxaa waajib naga saaran yahay hadda magacanagaa dhaqan ku jiraa waa inaan dhiirigelinno wax alla wixii dhiirigelinaya dhaqanka waa inaan dhiirigelino. Waxaan maartaa maanta anigoo ka mid a qurba joogta yurub oon maanta yimid waxaa weeye aad baan maanta ugu faraxsanahay inaan ka soo qabgalo xafladan lagu qabtay meeshan oo lagaga maaragtay lagaga hadlaayo dhaqankii soomaaliyeed ay ka mid yihiin hidihii dhaqanka ay shaxdu ka mid tahay. Shaxdu anugu si fiican u aqaano laakiin anigoo yar waan ciyaari jiray maaragtay arrimaha lagu madaadaashay ee maaragtay gobolkeenna aada looga ciyaarina way ka mid tahay weliba odayaasha ciyaari jiray. Waxaa weeye waa dhaqan loo baahan yahay in lasoo nooleeyo oo dadkeenni maaragtay intaan aqoonina ay bartaan intii aqoon jirtayna ay xasuustaan. Waxaana halkaas ku madadaalinayay qaybihii kala duwanaa ee bulshada ee ka soo qayb galay fanaaniinta deegaanka. sidoo kale iyadoo tartanka dhaqameedka ciyaaraha shaxda ah oo wareegiisii labaad uu ka bilaaban doono hoolka arrimaha haweenka dhallinyarada iyo caruurta ee xarunta deegaanka soomaalida ethiopia, kaasi oo wareegiisa labaadna uu dhici doono maalimada salaasada saacaddu markay tahay 3 galabnimo ama 9 galabnimo hadduu waa qofba waa siduu u yaqaanay. Waxaa sidoo kale tartankani ka soo qaybgeli doona kasoo kow tartamayaasha fanaaniinta ugu caansan deegaanka soomaalida ethiopia oo isugu jira qaybaha heesaha iyo dhaantooyinka. Waxaa sidoo kale lagu martiqaaday dhammaan bulshada ah ku dhaqan xarunta deegaanka soomaalida ethiopia.